assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulan wana wanaagsan daawadayaal marka saar naga daawanaysan ku soo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka maanta qodobada barnaamijka dhacdooyinka maanta ugu dar furan ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho go'aan culus oo laga soo gaaray shirkii Garoobe iyo Puntland oo dalab culus hor dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya Kenya oo qabatay rag hub sharci darro ah gelin rabay dalka Kenya madaxweyne xaaf oo la kulmay saraakiilka socota hay'adda socdaalka qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaa barnaamijkeena dhacdooyinka maanta waa maalinnimo Jimcaha taariikhdu ay ku beegantahay 15 bisha 3aad 2019 ku soo dhawaada warkii ofisan madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa lagu wadaa in todobaadkan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho sida ay u xaqiijeen gudoomiyaha halka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdullaahi ayaa warbaahinta u sheegay sabtida la filayo in madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele uu soo gaaro magaalada Muqdisho 2 sano kadib socdaalka madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sababay in dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga shanaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana loo sameyn doonaa soolobeen oo ay ka qayb galayaan madaxda dowladda Soomaaliya madaxweynaha Djibouti ayaa la filayaa in uu kulamo la qaato madaxda dalka Soomaaliya waxa uuna ka hadli doonaa xaaladda Soomaaliya howlgalka AMISOM iyo isbeddelka ka socda geeska Afrika sidoo kale madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu wadaa in uu booqdo xiidamada Djibouti ee ka jooga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya haddii aysan wax iska bedelin qorshaha socdaalkiisa madaxweyne Geele Soomaaliya waxa ugu dambeysay bishii Febraayo sanadkii tagay 2017kii markaas uu ka qayb galiyay calaamasaarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo socdaalkan ayaa noqonaya 2 sano kadib markii safarkiisii ugu horreeyay ee Soomaaliya socdaalka madaxweyne Geele ayaa ku soo aadaya iyadoo ay jirto warar sheegaya in mugdi soo kal dhexgalay dowladaha Soomaaliya iyo Djibouti kaas oo ka dhashay heshiiska dowladda Soomaaliya iyo Eritrea maadaama ay Eritrea Djibouti ay ka haysato dhul iyo ciidan looga qabsaday dagaal ka dhacay xuduudda labada dal ee Djibouti iyo Eritrea maamulka Puntland ayaa dalbaday in laga qayb geliyo gorgorka iyo heshiis walba oo ay sameynayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya Puntland waxay dalbanaysaa inay qayb ka noqoto wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland sidaas waxaa lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay shirka jihinta siyaasadda Puntland oo Garoobe lagu soo gabagabeeyey sida ku cad warmurtiyeedka Puntland ayaa adkaynaysa midnimada Soomaaliya nidaamka federaalka hirgelinta hamaanka xisbiyada badan oo uu waddanku heegsanayo iyo dhammaystirka dastuurka xubnaha shirka maanta lagu soo xiray Garoobe ka qayb galay waxay hoosta ka xariiqeen ahmiyadda ay leedahay in dowladda iyo maamulada ay xiriir dhow yeeshaan waa in ay qayb ka tahay wadahadalad walba oo saameynaya deegaanada gaar ahaan wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa lagu yiri bayaanka Somaliland iyo Puntland oo wadaaga xuduud ayaa waxaa ka dhexeeya colaad taariikhi ah oo ku saabsan gacan ku haynta gobollada Sool, Sanaag iyo Ceyn halkaasoo ciidamo ay ka joogaan labada dhinac Dowladda Kenya ayaa sheegtay in duuleedka magaalada Ceelwaaq ee ka tirsan gobolka Mandera ay ku qabatay rag hub sharci darro ka soo gelinayay dalkaasi xadka Soomaaliya. Taliyaha booliska gobolka Waqooyi Bari Maxamed Biriq ayaa shaaciyay in raggaasi tiradoodu ay gaarayso 4 ruux. Masar Biriq ayaa intaasi ku daray in mid ka mid ah ragga gacanta ay ku hayaan uu dhaawac ka soo gaaray rasaas dhex martay iyaga iyo booliska. Taliyaha ayaa daboolka ka qaaday in baaritaan ku sameyn doonaan qaabka ay raggaasi hubka sharci darrada u soo gelin rabeen waddankan Kenya tan iyo markii horaantii sanadkan weerar lagu qaaday hotel ku yaalla magaalada Nairobi halkaas oo dad badan lagu dilay dowladda Kenya ayaa heegan gelisay ciidamadeeda si ay ugu hortagaan weerar kale madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa la kulmay saraakiisha laanta 4aad ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada galmudug xubnaha uu la kulmay madaxweynaha ayaa waxa ay ka kala socdeen dhammaan degmooyinka gobolka mudug waxaana
وقامن يي اقاسمها لانتا فافراد ايها ادى سعدالكا يجن سيدا سوماليا سوغال يوسف سراكيشا ياغور بحيي حاف قابكا يوشاقينيان ايو هالكا اي واح umarayaan madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyay sida wanaagsan oo ay bulshada reer galmudug ugu shaqeynayaan ugana fududeynayaan baahiyaha ay qabaan haddii ay tahay helitaanka baasaboorka oo kolkii hore uu soo doonan jireen caasimada dalka. Weli waxaan la socotaan barnaamijkeena dhacdooyinka maanta ee telefishinka caalamiga SB TV. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la sheegay in uu ka bixi doono wadahadalada kala dhexeeya Mareykanka isla markaana dib u bilaabi doono naaxinta hubka nukliyeerka iyo tijaabada gantaalada uu hakad ku jirtay tan iyo intii ay wadahadaladaha u bilowdeen Mareykanka. Wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda Ju Sun Hui ayaa diblomaasiyiinta shisheeye u sheegtay in Mareykanka uu lumiyay fursad dahabi ah markii ay kulmeen Trump iyo Kim Jong Un. Kulanka labada nin ayaa mar la noqon waayay kadib markii uu Trump diiday in uu qaado cunaqabateynta saaran ilaa Kuuriyada Waqooyi ay gebi ahaanba ku burburinayso goobaheeda naaxinta nukliyeerka. Kim ayaa lagu wadaa in uu dhowaan si rasmi ah u kala caddeeyo mowqifkiisa kama dambayska ah sida ay sheegtay wasiirka. Ma jiro wax rabitaan ah oo aan u hayno in aan fulino dalabyada Mareykanka, mana doonayno in aan galno wadahadal caynkan ah, ayaa Mr. Choice ku soo xigtay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in keliya ay dalbadeen in la qaado cunaqabateynta oo arrimaha dhaqaalaha ah, isla markaasna aysan codsanin in la wada qaado dhammaan cunaqabateynta oo dhan. Weli waxaa la shaacinin tirada rasmiga ah ee kuwa xiloday toogashada ka dhacday masjid ku yaalla xaafadda Christchurch dalkaasi New Zealand. Ayaa haddana waxaa la helayaa warbixin hordhac ah oo weerarka la xiriira. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in 3 ruux oo Soomaali ah ay qayb ka ahaayeen dadka ku dhintay weerarka, waxaana jirta dad kale oo dhaawacyo ay ka soo gaareen weerarka masjidka Al-Nur. Masjidka Al-Nur oo ku yaalla dalkaasi New Zealand ayaa waxaa weeraray kooxo hubaysan, waxaana sida la sheegayo halkaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 4 ruux. Dadka waxyeelada ay gaartay ayaa waxaa ka mid ah macalin dugsi oo ku yaalla xaafadda weerarka uu ka dhacay, waxaana magaciisa lagu sheegay Sheikh Muuse Nuur Cawaale oo muddo ku sugnaa dalkaasi. Waxaa sidoo kale dadka waxyeelada soo gaartay ka mid ahaa ruux magaciisa lagu koobay Sheikh Cabdiqaadir oo ka tirsanaa shaqaalihii wakaaladda biyaha Soomaaliya, sida ehelada qaar laga soo xigtay. Dadka sidoo kale ku dhintay weerarka waxaa ku jiray Cabdullaahi Aadan Diiriye oo ahaa wiil 6 sano jir ah, waxaana ku dhaawacmay aabihii Aadan Diiriye oo isku meel ay ku dukanayeen salaadii Jimcaha. Dowladda New Zealand weli ma aysan shaacin dadka ku dhintay kuna dhaawacmay weerarka, waxaana la sheegayaa in ku dhawaad 200 oo ruux inay masjidka ku dukanayeen. Ruux weerarka geystay ayaa si toos ah u soo galay ka hor toogashada, waxaana uu u dhashay dalka Australia sida wararka hordhaca laga helayo. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo afrinay barnaamijkeena dhacdooyinka maanta oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga SB TV. Inta barnaamijkan kii saxiga aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.